kala fadhi li xad ee golaha fulinta deegaanka oo ka dhacay magaalada Jigjiga ayaa lagu ansixiyay qodobo dhowra kala fadhigana uu hoggaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Umar ayna ka soo qayb galeen xubnaha golaha kabinetka deegaanka ayaa waxa horyaalay ajendayaasha ay ka midka yihiin ansixinta qaab socodka qorshaha darajaysiinta shaqada iyo shaqaalaha ee jeega ama loo yaqaan JEG ansixinta miisaaniyadda kabidda ah ee xafiiska golaha xildhibaanada deegaanka iyo xafiiska nabadgelyada iyo maamulka cadaaladda iyo dib u dejinta dadkii ku waxyeeloobay xabsiga gaar ahaan kuwa ku sugan bayaxow ka hor intaan la gudagelin qodobada kalfadhiga ayaa waxay halkaasi golaha kabinetku ay ku kala qaateen warbixin quseysa xafiisyada ay markaasi ka kala socdaan kulankan oo si qoto dheer loogaga wada hadlayay qodobadaasi ayaa markii mid laysku dultaagay qorshayaashaasi waxay golaha kabinetka deegaanku cod buuxay ku ansixiyeen dhammaan qodobadaasi kalfadhigani lixaad ayaa waxaa sidoo kale la iskula soo qaaday waxyaabihii xukuumadda u qabsoomay tan iyo intii isbeddelku ka dhacay deegaanka isla markaasina isbeddelka lagu sameeyey maamulka sare ee deegaanka gabagabadii kulankana ayaa waxaan wareysi la yeelanay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oon wax ka weydiinay ujeeddada guud ee kalfadhigan waxayna ku jawaabeen sidatan shirkadani maanta aan galnay waxyaaba fara badan baan kaga wada hadalay waxaa kow ka ahaa kow in la dardar geliyo nidaamka shaqada iyo shaqaalaha in la iswaafajiyo ta kale la shaqaaleeyana dadka kale ee iyagu dibadda taagan ee ubaahan muwaadiniinta ay u baahan shaqada waxaa kaloo ka mid ahaa in loo sameeyo baarlamaanka laftigiisa si ay u noqdaan baarlamaan tayo leh iyaga laftigooda in bajet loo qabto si waxyaabaha ay u baahan yihiin muxuu ahaa laftigooda ay u helaan ama ha noqoto muxuu ahaa tababara ha noqdaan ama ha noqdaan waxyaabaha kale ee agsiska ay u baahan yihiin taa lafteeda kamid waxaa kamid kaloo ka mid ahaa tababarida xoogaga nabadgelyada sida liyu booliska booliska iyo asluubta oo iyaga laftigoodu tababar loo qabanayo laba bilood ah iyadoo la barayo nidaamka muxuu ahaa xuquuqul insaanka dastuurka iyo saraynta sharciga iyo shaqada ay leeyihiin laftigeeda qodobadaas aad muxuu ahaa kolley ugu muhiimsanaa ujeeddada guud ee kulankan laga hadlay kolaba qor dhowr qodob oo laga wada hadlay baa jiray midda koowaad waxaa lagaga wada hadlayay in yacni heerar kala duwan ee dowladda ka jira qeybta sharci dejinta iyo qeybta fulinta iyo qeybta yacni garsoorka sidii loo xoojin lahaa islamarkaasina ay looga maladhelin lahaa inay contribution ku yeeshaan isbeddelka ka socda guud ahaana waddanka gaar ahaana deegaankeena ka socda qaabkii markaa loo tayin lahaa tababaro loo siin lahaa islamarkaana midhadho looga dhigi lahaa yani ka qayb qaadashada loona xaqiijin lahaa ka faa'iidaysiga bulshada ay ka faa'iidaysanayaan adeegyada ay dowladdu bixiso heerar kala duwana hadda waxaanu ka soo baxnay shirkii golaha fulinta ee deegaanka qodobo dhowr ayaa ajendahan loogu soo qaatay go-aamana way ka soo baxeen waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee go-aamadan hadda waaqica deegaanka markii laga duulahayo laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa qiimeynta reformiga shaqaalaha ee deegaanka kaasoo laisla qaatay in lagu saleeyo nidaamkan j i g-ga ama job evaluation and gradingiga kaasoo qorshe ahaan loogu talagalay in lagu saxo xafiis walba shaqaalihiisa waqtigan xaadirka ah ka shaqeeya laiswaafajiyo shaqadiiyo shaqaalaha waxaa kaloo iyadana qiimeyn kooban laiskula sameeyey xaaladda siyaasadeed ee deegaanka sidan la socono deegaanku saddexda bilood ee ugu dambeysay isbeddel xawli ah oo xagga siyaasadda ayaa ka socday waxaa garab socda dhinacaas oo kale iyadana isbeddel xaggii amniga iyo xaggii bulshada la xidhiidha waxaa fikir ahaan laisla qaatay oo golaha kabineegu isla qaatay inay xubnaha kaabineegu ay door firfircoon ka ciyaaraan wajihidda jihooyinka siyaasadeed ee isbeddelka deegaanka sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kalfadhigan lixaad ee golaha kabinetka deegaanka waxyaabaha uga qabsoomay shaqooyinka ay u hayeen bulshada tan iyo intii loo magacaabay xilalka ay waqti xaadirkan bulshada u hayaan runtii xilligii ay dhibaatadu ka dhacday deegaanka xaaladda nabadgelyo khalkhal badan bay gashay waxyaaba badan baan ka qabanay waxyaabaha aan ka qabanay waxaa ka mid a kow waxaan isku daynay inaan midayno xoogga nabadgelyada ee deegaanka iyo ciidanka muxuu ahaa federaal oo federaal booliskii iyo militarigiiba waxay taas suurtogelisay in hal jiho aan qaadano oon isku daynay inaan sugno muxuu ahaa nabadgelyada oo markaa xaaladeedu aada u adkayd waxaan samaynay guddiyo isku dhaaf ah oo ka kooban muxuu ahaa
xoogaas ka kooban heer federaal iyo heer kilil. Waxaan kaloo sameynay inaan sameyno wacyigelin fara badan oo bulshada heerarkeeda kala duwan iyada lafteedaan u sameyno oo heer gobol, heer kilil iyo heer gobol iyo heer degmaba aan ka sameynay. taasi waxay keentay amniga in muxuu wax badan laga qabto. xafiiska ganacsiga gaadiidka iyo warshaduhu wuxuu ka mid yahay xafiisyada deegaanka saameynta tooska ah ku leh nolosha bulshada, gaar ahaanna wuxuu ka mid ahaa nidaamka hadda meesha ka baxay xafiisyada sida gaarka ah loo kufsaday. xafiiskaasi kiyoon shuruucdii u taallay iyo mandeytkiisi la garab marayo yaa waxaa la sameeyey in ganacsigii deegaanka lagu kufsado oo dad gaara galshooyin lagu naasnuujinayo loo sameeyo. tallaabada u horeyseenu markan hogaamintan cusub xafiiska ay timid ay qaaday waxay ahayd monopoliskii ama yacni galshooyinkii dadka gaarka ah loo sameeyey inaan meesha ka saarno oo nidaamkii tartanka xorta ah ee suuqa la soo celiyo. dadkii sida shirkadihii ama nidaamyadii sida gaarka ah naasnuujinta u qabayna yacni lagu furo dacwad sharciga waafaqsan oo inay ku xadgudbeen nidaamkii xeerkii tartanka ganacsiga waddanka, dacwad salka ku haysa lagu furo. dacwadahaasi way socdaan, qaar baa laga tallaabo qaaday oo laysanadoodii meesha laga saaray, qaar weli dacwadii baa ku socota, maynan dacwadaasi soo gabagaboobin. laakiin si tallaabadan waxaa loo qaaday guud ahaan in la soo celiyo kalsoonidii sharci ku shaqaynayd ee ganacsiga deegaanka. waxaana sida lagu soo bandhigay kalfadhiganihi lagu guulaystay qorshayaashii iyo jihooyinkii siyaasadeed ee markaasi lagu kala qaatay kalfadhiyadii hore, isla markaasina natiijooyin wanaagsan laga soo hooyey: xasilinta nabadgelyada deegaanka, dejinta saaxadda siyaasadeed ee deegaanka, xaqiijinta sarrinta sharciga, ilaalinta xuquuqda bini'aadamnimada iyo xorriyatul qowlka. halka bay yidhaahdeen golaha kabinetka deegaanku lagu sixi doono waxyaabaha khaldamay geeddi socodka shaqada.